shaqo leh, waxa uu ahaa doob geelchirnimo ku barbaaray, weligiina aan xero adhi habeen la tirsan, wax ka badanna u soo hoyeen. Waxa uu aad ugu xeel dheeraa agaasinka geela iyo xanaanadiisa. Waxa uu jilaalkii oo dhan hadda meeshii caws leh geeliisa la haybiyaba, markii uu gugu horay ayuu geeliisii hawd u soo cadceeshay. Habeenna markii uu sii dhixiyey, kadib ayuu meel naq horraad seermo weyde ah ku hubsaday. Galabtii dambe ayuu geeli xero u ooday, isla habeenkaa laftiisii ayaa roob mahiigaani ku yuurursaday. Subaxdii dambana mayay ku soo ragaadiyey. Lirbadu markii ay soo booday ayuu geeli inta uu caana ka maalay buuxsinka ka leexiyey, oo walaalkii roob leh oo gacan yara u ahaa ku yidhi, "Walaal, go'yaashan soo engejinayaaye geela sii hagaaji." Hal qabaar ah kadib buu geeli ka daba tegay. Waxaanu ku gaadhay isaga oo koob ay caleyntu heedowday, geedgaabkuna hawray geelu ku xasilay. Cosobka meesha geelu daaqayay ku yeelay ka sakow, roobkuna xalay miray, xeradiisii baa gal iyo gelingelin galac lahayd. Geela markii uu dhex yimid ayaa isaga oo niyad samaan ina yaayir la masloolsan ayuu dunduma dheer dalada uga baxay, oo goonyahana jeedaalo isha ku qacsiiyey. Inkasta oo duurkaba bahal una ka filayn, waxaa la yaab ku noqotay inuu bidhaan meel dheer ku arko waxa usha la raacaba. Waxa ay marna kayni qarisaba bidhaantiibaa soo dhowaatay, waxayna noqotay gabar gashaanti ah oo bilic iyo quruxba eebba kumanaystay. Dundumadii inta uu degdeg uga degay buu xaggeedii u dhaqaaqay si uu ilaaq iyo haasaawe hal muddo ah nafta ugu soo madadaaliyo. Waa lagu salaamay iyo waa lagaa. Markay iswadaarsadeen, hal qabaar ahna jikaar iyo ilaaq iskala soo horjeesteen, ayay inay meelax doon tahay u sheegtay oo ku tiri, "War dundumada aboor baa iska leh kaalay oo geedkan laamo meydhax leh nooga soo go." Gabadhu waxay degta ku sidatay gudin, garayska xaggiisa dambena waxaa ugu jiray mindi, oo ma ruuxaagan hawdka cidlada ah keligeed maraysa ayaa ciidan u baahan. Waad isobtaaye, shaqo lebaa inta uu waranka jufadiisii dhulka ku xardhay. Gabadhii shaqlan ku tiri, "War hal didaysaa geed ay ku xoqoto ma weydee, makaalmada lagu weydiistaad ka doodaysaa?" Shaqo labaa intuu doosha ka qoslay yidhi, "Hawlka doodis iyada reeb, oo bal geedka aad soo sahansatay adaa garanayee inagu toosi." Waa hagaag inta ay tiri ayay dhinaca iyo koonfur galbeed u dhaqaajisay. Shaqlan waxay ahayd labaatan jir hilib iyo hanaan dumarnimo eebba u dhammeeyey. Dhexdu waxay ahayd qabatin, joogeeduna meel dhexaad dherer raacsan. Timaheedu subaxdaas si la yaab leh ayay u gadaafaysay. Waxaad moodaysay faras suunaari ah sayntii intaasba waxaa ka sii darnaa miyirka iyo habsamida ay tallaabada u miisaamaysay. Geedkii inta uu iska lulay ayaa uu hoos u soo eegay oo yidhi, "Keen gudinta oo adaa garanayee laamaha maydhaxda suuban ii tilmaam." Gudinta markii ay soo fidisay ayaa uu naas gigitiran oo caarada hore sida maska gordani garaska dacalkiisa leer qabow ka yara fayday. Milicsi dheer uu galay kadib ayaa isaga oo milicsanaya arrinta ay xoogaa yar sheexday ayay indhaha hoos u rogtay, dabadeedna dhinaca isu barbarisay. Jiriirico ayaa shaqlan tan iyo cirib wada roortay. Inkasta oo uu garaaci bilaabmay, waxa uu intaas ilqoorka xubin xubin uga dheehanayay hilibka dhammaystiran ee eebbe hibada gaarka ugu siiyey. Wejigeeda suuban, sunniyaha geergeeran ee indhaha korkooda ku safan, ee haddana cadcad iyo ciridka sugulka ah ee salligooda ku seeman
baa dhammaantood bashaqalle si weyn jirkiisa u wada saaqay. Laangooyntii markii uu dhammeeyey ayaa uu geedkii ka soo degay oo inta uu gudinta gamaankeedii ku fadhiistay jalbeeb haasaawo bilaabay. Shaqlan intay kolkiiba mindideedii la soo baxday bay bilowday mayrax dirashadii iyada oo aan haasaawihii iyo habmaamuus ragna ka tegin. Waxay haasaawaha talaalxiyeenba cadceeddu markii ay dhinaca galbeed u hoggaansatay ayay kala dheelmasho dheer iyo ciyaar gud habeenkaas ah ku kala guddoonsadeen. Shaqale waxa uu ku tibaday koobtii uu geela kaga yimid. Jidka intii uu sii socday oo dhan waxa uu ku hiifaaloonayay quruxdii iyo heemaalkii ay shaqlan lahayd. Saxasaxadii jacaylka ayaa durba saaqday. Waxa uu halmaansiiyey geed oo caanaha qotanka ah ku ogaa meeshii uu ahaa, waxaana uu weydaartay in weyn oo uu tabay. Mar dambe ayuu isgarwaaqsaday isaga oo arladii caanuhu yileenba ka tegay. Kolkaas buu dib u soo rogay. Haruubkii inta uu labada dhabban qabsaday ayuu cantuugo qab ka siiyey. Hase yeeshee, intii aanu liqin bay shaqlan hor timid. Cabaar markii caanihii kaba qubleeyey ayaa ileen waa nin ay hawl geel ururis iyo abaabul ciyaaro gud sugayaane uu fadhigii ka booday oo geelii meeshii ay bidhaantiisu uga muuqatay ku toosay. Fallaadhihii qoraxdu intii aanay si fiican u gudbinba geelii buu habeenkaas xerada ku soo shubay. War geela waa tii awalba la mayrici jiray, maxaa caawa jira oo xerada loogu amuugayaa? Roble baa shaqalle weydiiyey war iminka hanala tirsan ee geela nirgaha ka xaree waa ninka yar. Shaqalle baa isaga oo hadalka wiilka yar diidan ayaa walaalkii sidaas ku yidhi. Geelii inta uu markiiba fiidadbay ayuu barbaartii golayaasha ku caweynaysay urursaday oo ciyaar gud u ambabaxay. Wixii la sii guurayaba hoobayna la sii qaadaba caweynsin dambe gurigii ay shaqlan u tilmaantay duleedkiisii nafla carid lagu gaadhay. Waxay duleedkii guriga ka maqleen sacab lagu dalqabsaday gurigii shaqlan ku noolayd. In yar markii ay haloosiyeen oo shaqlan oo hugeedii dhan yahay labada hablood oo kalena hareeraha kaga jiraan golihii ciyaar gudka iskeentay, waxaa habeenkaas oo dhan sidida la hayaaba waa soo dhowaadkiiba daal iyo gataati dhac lala kala baridsaday. Shaqlan iyadu guul iyo ammaan bay madashaa kala hoyatay. Intii ay dhallinyaradu jidka sii socdeen oo dhan faalladeedii ayay ku jireen. War miyaanay wadno lahayn? War madaasho ayay ahayd? Allaylehe, nin calfaday baa cawo iyo ayaan leh. Faallooyinkaas oo dhammi waxa ay faallo kalgacayl ku ganayaan wadnihii shaqale ee awalba shaqlan ku oognaa. Dhacdooyinkaas oo dhammi waxay dhacayaan xilli uu shaqale ka soo toosay ama soo baraarugay riyo uu la baaxaa degayey muddo hal caana maal ah. Wuxuu ciilkaambiyey barashadii uu bartay gabadhii shaqlan la odhan jiray, taas oo mar dambe noloshiisi ku noqotay laf dhuungashay, qoomamo iyo ciil fara badanna uu ku kasbaday.